Dinjiraha dalka Ingiriiska oo fadhiya Muqdisho Ben Vender ayaa sheegay in la joogo xilligi Soomaaliya ay go'aamin lahaayeen hoggaanka ay doonayaan marka laga hadlayo nooca ay qaabka u noqon doono doorashada soo socota. Hadalkan ayaa waxa uu jeediyay markii uu dib uga soo laabtay dalkiisa. Waxaan xushmeynaynaa madaxbanaanida Soomaaliya, cidda hoggaaminaysa iyo ka shaqeynta doorashada, waxaa go'aankeeda leh Soomaaliya oo kaliya, ayuu Vander ku yiri muuqaal 2 daqiiqo oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Dhowr bilood ayaa ka haray doorashooyinka dalka, gaar ahaan baarlamaanka iyo tan madaxweynaha oo la qorsheynayo in la qabto 8-da bisha Februari ee sanadka 2020. Hase ahaatee, xisbiyada mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada qaar ayaa dowladda ku qasbayay in la qaato nooc doorasho si looga fogaado muddo kororsi. Guddiga doorashada ayaa hore u codsaday $70 milyan si loo qabto doorasho dadweyne, taasi oo ka bedelan tii dhacday dhammaadkii sanadkii 2020 iyo bilowgii 2017 oo la aaminsan yahay in musuqmaasuq badani uu hareeyey. Danjiraha dalka Ingiriiska ee Soomaaliya Vender ayaa waxa uu sheegay inay ku soo noqnoqdeen su'aalaha la xiriira halka dowladdiisu ay ka taagan tahay doorashooyinka Soomaaliya, hase ahaatee ay jawaabtu tahay in go'aanka Soomaalidu ay leeyihiin. Dhinaca kale, waxa uu ugu baaqay dhammaan dhinacyada Soomaalida inay ka dhabeeyaan fulinta ballamihii shirka ka dhacay dhuysa Mareeb. Anisa Cabdixuseen, SomNews TV, Muqdisho. BC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba, si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC.